عدالته صوفي رسالة صوت هذا سدح الدرو صوت صوته وحن كقبل عدالته dowr bilood ayaa laga joogaa markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed abdullahi farmaajo uu sheegay in dhanka garsoorka uu qaadayo tallaabooyin si looga jawaabo tabashada cadaalad darrada oo dad badan ay sheegeen taasoo qayb ka ah barnaamijka nabad iyo nolol 4 bishii 6aad ee sanadkan ayuu madaxweyne farmaajo oo la hadlayay kumanaan dadka reer muqdisho oo isugu soo baxay stadio koonis si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda waxa uu sheegay in hanaanka garsoorka dalka uu dib u eegayo cadaaladda soo fiirsada soo gaada saddex bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda ummadda soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda heli waayaan wax fiican maaha ragga odayaasha oo xaakimiinta ah waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan jeer oo isku rogtaan waqtigeeda waa dhammaaday mar dambe dhici mayso oo alaab ballan qaaday oo dowladana ballan qaaday qof soomaaliyeed intuu hortooda maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo 30 May 2017 ayuu madaxweyne maxamed cabdullaahi waxa uu magacaabay guddi qiimeeya arrimaha maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee dalka kuwaas oo ka koobnaa 9 xubnood kuna guuleystay inay dibadda soo dhigaan xog sababtay in madaxweynuhu cafis u fidiyay qaar ka mid ah maxaabiistii ku jirta xabsigaas horta markii ugu horreysay anagoo raacayna talada madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo inaan eegno inaan baarno runtii xaaladaha maxaabiista ku xiran dalka saad og tihiin baaridaas ka bacdi waxaan soo ogaanay mushkilooyin badan dad badan ku jira xabiskana waa runtii madaxweynuhu wuxuu bixiyey cafis qof kasta marka uu helo xorriyadiisa si kastaba ha kaga luntee waxay u tahay farxad iyo mid kayd ku ah xusuusta noloshiisa madaxweynaha federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta arrimahan ummadda soomaaliyeed oo dhibaatada ku saabsaneed oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo u ka bixiyey wixii hantii lagu lahay oo ummadda islaameed waxaan u baryayaa ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu ilaahay siiyo dadka oo kasoo shaqeeyey asluubtan waxaan u mahadcelinayaa in ilaahay iyagana balaayada iyo fidnada ilaahay inuu ka indhasaabo sidaa maanta xamaasadiidu tahayna dee maanta wax la soo koobi kara ma ahan keni badan iyo waa badan baa xabsigan igu baryay waxaan xirnaa u malaynayaa bisha 9aad baa lay soo xiray 2013 bisha 9aad baa lay soo xiray marka dhammaan waxaan u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee soomaaliya ayaan maanta u mahadcelinayaa iyo guddiyadii oo gacanta ka geystay maanta in annagu bannaanka ayna soo dhigaan cabashada garsoorka ee dhanka bulshadu waa tan madaxweynaha u jeedisay dhanka cadaaladda inuu ulgooniyo ku eego haddaba waa kuwa tallaabooyinka uu madaxweynuhu u qaaday dhanka cadaaladda nasiib wanaag dalka waxaa ka cortay maanta isbeddel siyaasadeed marka isbeddelka siyaasadeed tallaabada ugu weyn oo runtii saaray xoogga waxaa waaye cadaaladda oo ah mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn oo dowladnimo waxaan ku bilownay horta markii ugu horreysay inaan baarno runtii xaaladaha maxaabiista ku xiran dalka waxaa marka ah shacbiga soomaaliyeed tallaabadan qaadnay oo ah inaan tagnay etoobiya inaan ku socono wadamo indiya inaan tagnay seychelles inaan u socono inaan uganda u socono intii qof soomaali meel kasoo ku xiran in waxaan aimkeena waxaa waaye 4 sano inaan kugu gaarno 22 July 2017 waxaa garoonka aadan cabdulla cusmaan ee magaalada muqdisho laga soo dejiyey 14 maxaabiis dhallinyaro ah oo laga keenay dalka Itoobiya taasoo qayb ka ahayd in cadaalad darrada dibadda ku haysata kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed laftirkeeda xal loo helo dhallinyaradan qaarkood waxa ay 10 sano oo ka mid ah noloshooda ku qaateen xabsi qaarkoodna waxaaba ay ku xukunaayeen xabsi daa'in xaal ay qabtay taariikhda markay 2009 wajahale xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya laga qabtay sumaan arkay markaa inaan dembi galay laakiin sharci darrada wadiga ku soo gashay baa lagu yihi sharci darradiina aan qaab dhaafsan sharci darro ayaan la kulmay markaa markaa iskadisa ayaa maxkamad laygu horgeeyey xabsi daa'im baa igu xukuntay
حلقة قبتانية حدودها قبل كأودر لليه إثيوبيا. مرها ريا على يلاقي قبتي. أنا جو مر كأوتشي ذا تهريب. وحلقة حكمي أفريج تونسنا أي لقى حكمي. طبعا كم إذا وحن سوقاتي حبسي كوي على تيك تيك شرك الحلاقة. وحن إسويدينيني. ما دام دورشة اللي بعد إسودو هاي. هدي أكو جوليستو دورشة محمد عبد الله فرماجة. مدح حلك مدحوين ما هدي أكو جوليستو. أنا جو حانو كل جان قلبي جلني إنا سوى بحينه. هدي أو مدحوين أكو جوليستو وينا. وحانو سكوتر دارنن سكوتر دارمني محبس زيادة. إن أن معناه وحوي أن عبادي سنة قفل عبادة الآن دمن أن ماشي كل ماني نال دمازن. الحمد لله إلهي مهديس. سيد أن أنا والله تاين الجعلات. وأن إلهي كبر يني إلهي ونوي علي. أن مدحوين هذا حلك هاي حلك كل صباحي. هبين كام معناه دلنا أن كفير سنيني. يا حبسك قولي أن كنت جنك ولا حجرتي فرحات وين أيام دراني لما أنت المعلنتي وأنا صور هني وحن صور هني ساكي لقب اللعبة إنا نحرنا حسنا ما في لعنة يبي يبيت قرن كيو ما تصوم عليه ما أنت أنا رش شيء دي عمر لبعض أنك قيب قاطع إن البيض وصبح وفرحات أدي أنا نفرن تريد أن الله هاو هي لي محمد عبد الله فرماشو يا خير يضو شمبلود يضو أردنا أي واحد بلودي إن المحابيس هدرالك في الكاهستان أي سيدقدق وسوديان ملك استبها كحر النظان بقولي أفريتو مكي أهري أنا كان هين هنديا إم كل جوشرا وح الله لي وح عن قبل جودي كرنو عن قبل جودي كرنو بلحوين فرماشو مجرتو هي يهوب عن قرب تاجن هاي والدينتي دليردان وحي مالين تاسو أحيد مالين فرحات بدن سجل قفل قبضي سجل ميل الأراو انت أصل نوليلي غير واي سناين هادن جاك إلى هم هلا شكر له دولة فدلالك الحمد لله محدودة وكهينة دولة أنا كر إلى هيك ودك إلى هاي سبحانه تعالى جاك فرحد أنا ما أكور كر ما غسل ودبات كجرني ما غسل بوراني أو ما دنا ملله ولا عنا دنا ملله دبات برن يا عمرني إلى هاي ما كتير أنا جاك الحمد لله إلى هاي نيشان الماضي ولا عنا دنا دولة متجرت جوت إلى هيك ودك ويلك يا عسل يا بريغ مغنى إلى حين ما تيك يا حكم معنا يا رسول سارة غير هي فرماجة يا دولة صومالية ويلك يا مات ملل يا هي وكان ما حد كل عن الله أسكلة ما حد لو عن الله أسكلة غير الله سيا ما حد يستكلا مقنع صومالي كم قنع هاي والبيل جاي كم قيانا أيضا سلا عن إله ما يكون عمل أيضا الله وكان دلك هندية بقول تومان يا سيد محبوس أي حبس كويا لك وشرا kuwaas oo dawladdu ka jawaabtay tabashadooda iyadoo loo maray heerka diblomaasiyadda wanaagsan ee labada dal dhex taala laguna heshiiyay in dalkoodii dib loogu soo celiyo xabiistaasi muddo 7 sano 6 sano iyo bar ayay meesha ku xirnaayeen xafiisku muddo hadda 2 sano laga jiro ayuu hawshooda oo ka warhelay oo gacanta la galay muddada 2 sano ilaa maantana si joogta ah ayuu uga shaqeynayay مر عن بوقشوين أنا وطقني محبيستا دولة الهندية وأنا لبجر وطقني شرر أن كلها اللي نسيدي محبيستا محكمة الله صار لها قرين أنا قبلني محبيستا ودعوة ذا هشيسكي محوها يشك محبيش السعلين تا لبدا الدولة الهندية إيو سوماليا كلا صحيح دين ديارين تيسي مدد أصل لبدا صناعة يرون تيسو سعوتي لكن وح شرفنا إن إيمان تأي كسر دماغي يقول سأل سيدي عن وحول بورمني هشيس كي إن صحيح ذي محبستي إن إيمان تأي كودي وقبضنا تدبسنا وحرق الله حكمي يقول لحسن يبر حرنا إيشو جايان وكلية مدة داير وأهرت إني ودم كودي وقاطان رنتي دور آدي آد وين أيو حفيزك كلها إن محبستاس لودم قلو حكومة دع سمنا رنتي وقام هاد علينا إيدنا sida ay uga sii hana qaaday ama ay u sii waday
dadaalk hore u socday ee u dhameystirtayna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Waa xabsi cusub oo loo dhisay hab casri ah. Waxa uu ku yaalaa meel u jirta Muqdisho qiyaastii 7 km. Waxa uu leeyahay dhammaan qaybihii hay'adaha garsoorka ku shaqeyn lahaayeen iyo kuwii ay ku hoyeen lahaayeen garsoorayaashu. Waxaan u marayaa hadda heer gabagaba ah. Waa qayb casri ah oo hadda laga dhisay dowladka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada asluubta. Sida idin muuqata, xabsigan uu ka duwan yahay xabsiga dhexe ee hadda ku yaalla dalka, gaar ahaan Muqdisho. Sababta waxa uu leeyahay, waxaan loo dhisay hab casri ah, qolalka iyo qaabka dhismahana waa mid ka duwan midkii hore. Hagaajinta garsoorka waxay dhanka kale faa'iido u tahay xasilooni dalku u helo. Haddaba maxaa xal u ah cadaalad darrada laga tabanayo hay-adaha garsoorka qaarkood? Garsoorku bacdama uu yahay hay-addii cid kasta oo faldambiyeed gasha ee go'aanka qaadan lahayd, dadka amni xumada sameynaya oo dhan ciddii go'aanka ka qaadan lahayd bacdama uu garsoorku yahay, waxaan aaminsanahay inuu yahay garsoorku hay-adaha ugu lafdhabarsan ee runtii ammaanka lafdhabarta ama garsoorka caqabado badana hortaagan. Waxaa ka mid a garsoorku xuquuq ma leh, yacni garsooraha ugu sarreeya oo maxkamadda sare jooga iyo qofka shaqaalaha dowladda ahoo maanta jaamacad ka soo baxay oo maanta la qaatay waa isku mushahar. Horto taas waa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga haysta. Talada aan xukuumadda iyo baarlamankaba aan siinayo oo madaxweynaha iyo u horeeyaba waxa weeye in wax walba ay ka hormariyaan in ay dhisaan golaha adeega garsoorka, maxaa yeelay golahaasi waa golaha maamuli doona, miisaaniyadda u sameynaya, amnigooda sugaya, muxuu garsoorayaasha la xisaabtamaya, xeraalayaasha la xisaabtamaya, cid walbaaba dembiga gasha kula qaadaya, magacaabaya, shaqada ka qaadaya. Hagaajinta garsoorka iyo hubinta cadaalad la tirir adag waxa ay ka mid tahay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay muddo tabaysay, waana sababta u go'aansaday madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu tallaabo u qaado dhanka cadaaladda. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.